waxa aan joogaa deegaano ka mid a gobolka bari ee Puntland. oo xagee ah mar haddaad caddayso meeshaad joogto ma sheegi kartaa? meesha aan joogo waxay ka tirsan tahay gobolka bari, laamiga isku xira Boosaaso ilaa iyo Qardho waxa ay u jirtaa xawaale ilaa 50 kilomitir bay u jirtaa. maxaad halkaa ka haysaa Cabdisamadow oo aad damacsan tahay? marka hore marka aan ku hormaro maxaad damacsan tahay, anigu waxaan damacsanahay oo aan muddo ka hadlayay waxa uu ahaa in dib u eegid lagu sameeyo waxyaabo badan baa khaldamay, waxay u baahan tahay wixii khaldamay in la saxo, in dib loo eego, in cadaaladda dib loogu noqdo, in waxa dadku tabanayaan la dhegaysto, in dadka la qadariyo, in xorriyad qowlkii la ogolaado. arrintaasaan horta aan muddo u qaylinayay ama aan u qaraynayay, ujeedka iyagu waa taa weeye. Cabdisamed, waxaa jira warar sheegaya inaad qoonsatay markii xilka lagaa qaaday ee guddoomiyihii gobolka bari lagaa qaaday inaad fallaagowday oo aad maleeshiya beeshaada ah urursatay oo sidaas aad duurka u gashay. su-aashaas sida saxa ah marka aan uga jawaabo waxa weeye haddaan ka hadlay arrimaha aan sheegayo oo in saxitaan la sameeyo oo ay Puntland u baahan tahay saxitaan, weliba xilliga aan ka hadlay waxa uu ahaa xilligii aan xilka wareejiyey. wakti badan baa kasoo wareegatay, muddo sanad ku dhow baa kasoo wareegatay. xilka waxaan u wareejiyey si sharaf leh. xilli dambaan waddanka kusoo noqday, waxaan ka hadlay soo noqodkay waxaan ihi dadkoo kacsan iyadoo dhibaato badan iyo buuq badan uu ka jiro gaar ahaan gobolka bari. khilaafka iyagoo halkaasuu ka bilowday, wixii ka dambeeyeyna khilaaf dheer baa jiray. waa ka warhaysaan qaabkan Boosaaso uga baxay, in laygu duqeeyey gurigii aan deganaa, dad laygaga laayay, gurigii la dumiyey, hantidaydii privateka ahayd xukuumaddu ay ku dhacday oo ay ku boobtay. kadibna anigu Boosaaso aan uga baxay aniga oo dhibaatada laygu sameeyey. waxay marka kaliftay inaan ciidan helo, ciidan marka ku difaaci kara oo qadiyadatan difaaci kara in la helo waxay noqotay lagama maarmaan. taasaa waxay keentay marka shacabkii kacsanaa oo reer Puntland inay iyagu hubkii qaataan, qoryihii qaataan, u diyaar garoobaan inay sharaftooda iyo magacooda iyo mabda-oodaba ay difaacdaan. ciidan fara badan oo aada u caadifadaysan baa noogu yimi. waxaa marka iisoo baxday ciidanka kan inuu yahay ciidan dalka difaaci kara. Cabdisamed, laakiin maxaa laga difaaci Puntland maxaa laga difaacayaa nidaam dhisan oo muddo soo jiray oo haddii dhib jirana adigu aad tahay ninka maleeshiyaad intuu baxsaday reerkiisa ah hadda dariiqii taagan soo adiga ma ahan? maya arrintaas saa u dhigayso maaha Catooshow. waxaysan u ahayn Puntland difaac bay maanta u baahan tahay. waxay difaac ugu baahan tahay oo daliil u ah Puntland waxaa la socotaan badihii Puntland waa la boobaya oo waxaa ka jira boob fara badan. maraakiib shisheeyaa boobaysa, waxaa boobaysa dad usoo shaqo tegay oo meelo kale ka yimi. waxay u baahan tahay wax ilaaliya oo difaaca. Puntland hadeer kuma ay filla, xukuumadda Cabdiweli kuma filla hadeer. waxaa kaloo jira xuduudaha Puntland waxaa ka jira buuq badan iyo khilaaf badan oo soo noqnoqda. waxay u baahan tahay cid difaacda, waxay u baahan tahay cid saxda. Puntland dhexdeeda waxay u baahan tahay gudahabayn iyo saxitaan badan. taasaan ku tilmaami karnaa marka Puntland inay u baahan tahay ciidan awoodiisa leh kuna filan difaaca Puntland. Cabdisamed, laakiin dariiq saxa inaad u marto soo ma ahayn. guddoomiyihii hore gobolka bari baa tahay, Boosaasaad ka soo jeedaa, inaad waxaan kala xaajooto madaxdii ama dhaqankii halka intaad ciidan reerkaaga ka haysato aad dariiqyada istaagayso. soo ma ahayn inaad u marto waddo kaloo ka fiican oo wada hadal iyo afka in laga xaajoodo ah? annaga waxaanu aaminsannahay wax wanaagsan baanu samaynay. ciidanka aanu samaynay oo muddo hadeer 6 bilood ka badan aanu gacanta ku haynay, lama hayo dhibaato ay dadka u geysteen, lama hayo maamulka iyo xukuumadda jirta dhibaato ay u geysteen. wadaysan xiran, qof baysan boobin, hanti gaaro oo dad lahaayeen baysan dhicin, mid ay xukuumaddu lahayd baysan dhicin, dhibaato kale iyo khalkhal kale oo amni baysan abuurin. arrinta wadahadalka iyo nabadgelyada aad ka sheekaynaysana waa arrintaan anagu diyaarka u nahay. ciidanka haddaanu samaynay xukuumaddana kulama aanaan dirin. so adiga intaad teknikada baabuurta saaran soo qaadatay ciidankii laamiga Qardho iyo Boosaaso yimid oo qalqal geliya isu socodkii? waa mahadsan tahay. ma inaanu nini laamiga oo aanu marnay wadada dheer oo Qardho iyo Boosaaso isku xirtay, mise inaanan khalkhal gelin? waa nini laamiga waana tagnay. wax khalkhal oo aanu gelinay ma uu jiro. isu socodkii gawaarida aanaan joojin. Cabdisamed, shalay waxaad ahayd guddoomiyihii gobolka bari, nin shacab ah oo la yaqaano xil intii loo dhiibay.
haddana xilkii wareejiyaa tahay maxaad isku tilmaami lahayd marka qabqablo cusub oo hogaamiye kooxeed oo puntland ka dhashay mise waxaad isku tilmaami lahayd magac kale waxaan isku tilmaamayaa ama aan ahay nin ka dhiibiyey xumo badan oo gaamurtay iyo dulmi badan oo gaamuray oo ka jiray puntland diyaarna u ah iyadoo aan dhibaato dhicin khasaaro dhicin in la soxo diyaar u ah odayaashii meel dhaweed ku yimid iyo wadaadadii dhexdhexaadinta waday maxaad ku heshiiseen ood ku kala tagteen hadda waxaanu ku kala tagnay dhowr arrimood waa marka koowaade in ciidamada hor fadhiya in la kala qaado qodobka labaad oo aanu ku heshiinayna waxa uu ahaa saxaafadda waxa la yidhaahdo xukuumadda iyo annaga dhinacayaga in aan hadallo xanafle inaan la isu marin qodobka saddexaad oo aanu ku heshiinay waxa uu ahaa oo ay noo soo bandhigeen marka ramadaan uu dhammaado hadduu ilaahay idmo 6 maalmood wixii ka dambeeya in la isugu yimaado shir ballaaran oo culimmadu iyo odayaasha dhaqanka ee puntland ay qabanqaabiyaan